waxaa cirka isku sii shareeraya xiisada ka taagan maamulka puntland ee ka dhalatay doorashada qof iyo cod ee uu hoggaanka maamulka puntland ka dhawaajiyay in ay bilaabanayso shaniyo labaatanka bishan mey doorashadan ayaa abuurtay kala aragti duwanaansho wuxuuna siciiddani diidmo kala kulmay siyaasiyiinta u hanqaltaagaya in ay kursiga kula loolamaan iyo kuwa uu kala dhexeeyo khilaafka siyaasadeeda xeelaalyaha guud ee puntland ayaa amar ku bixiyey in la soo qabto ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha soomaaliya u qaabilsan arrimaha baayac mushtarka iyo maalgashiga khadar cabdiraxmaan faroole iyo wasiirkii hore ee maaliyadda puntland xasan shire abgaal ragga waaranka soo qabashada loo jaray waxaa ka mid ah maxamuud shiddo oo madaxweyne saciid deni u qaabilsanaa ololaha doorashadii madaxweynaha ee dhacday shaniyo tobankii mey ee sanadkii hore xubnaha ayaa lagu eedeeyey falal amni darro iyo in ay mas-uul ka ahaayeen dagaalkii garoowe ka dhacay habeennimadii ay salaasada soo gelaysay kaas oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac dagaalkaasi oo xiisadda dab ku siishiday ayaa yimid kadib markii ciidamo ka amarqaata khadar cabdiraxmaan faroole ay weerareen ciidamada maamulka puntland oo waday sanaadiiqda doorashada dagaalkaas oo ka dhacay agagarka garoonka diyaaradaha garowe ayaa keenay inuu xakad ku yimaado howlihii shaqo ee garoonkaasi sababo la xiriira saameynta uu dagaalka ku yeeshay maamulka oo ka hadlay dhacdadaasi ayaa eedda dusha uga tuuray dowladda soomaaliya oo ay sheegeen in ay gadaal ka riixayso xiisadda ka aloosan deegaanada puntland eedda ay puntland u jeedinayso dowladda federaalk ayaa isasoo tiraysa xili madaxweynaha soomaaliya uu hogaanka maamulka uga digay qabashada doorasho aan la ysku raacsanayn hadalka ka soo yiray xeelaalyaha guud ee puntland ee ku aadan soo qabashada xubnaha lagu eedeeyey amni darada ayaa abuuri karaa qalqal kale oo siyaasadeed maadaama ay haystaan ciidamo aada u xogan sida wararku sheegayaan siyaasiyiinta mucaaradka ee maamulkaasi oo ay ugu tuun weyn yihiin khadar cabdiraxmaan faroole iyo asad diyano ayaa wadaa isxulufaysi iyo urursi ciidan oo dhaqdhaqaaqeeda laga dareemayo deegaanada puntland waxaa saacadihii ugu dambeeyey garowba ka socday waanwaan la isugu soo dhaweynayo dhinacyada wallow lagu guuldaraystay sabao la xiriira madaxweyne saciid dani oo aanan ku qanacsaneyn inuu la farhiisto ragga a ishayaan xaalka ayaa u muuqda mid puntland ku hogaaminaya marin halis ah waxaana saacad weliba macquul ah inuu dagaal dhex maro dhinacyada ishaya si kastaba waxaa walaac balaaran laga muujinayaa in xaaladda taagan ay soo gebagabayso wax ka badan labaatan sano oo ay puntland nalooneysay nabad iyo nidaam u eg mid dawladnimo